مناسبة دان بلاران واحد مثل قو علي مساري يقدوم يها دل يرادة بيش أو بكر قابانه هيا لقو قبت الديغان كقبل لي قبل كبنادير حفلة دا علي مسار كقدوم يها وحا كقايب قلم مسوليين تديغان كا هو دياشا دقن كا هوين دل يري مرت شرف كلو قوبشو كاها علي مسار كا علي محمود محمد راقي قدوم يها دل يرادة بيش أسي مرتدي كلا دوغنه دي مناسبة دان كسو قيب غشا هيا هل كاني وحاي كتش ديان هاد الله أبنا هم باليو او يودلين قدوم يحال على مساري او ديال دقن دان ليرو هوين يا مرتدي كلا اي كسو قيب غشا قار كميدا ايا قوب تاني كهاد لي وحاينا هم باليو ودلين قدوم يحا عصوبة دان ليرا دي بيشا بوكر قابنه كسو نوالا لان هاي وحالا مشت شرف كماشا جوكتا وقت اي قادوق احو هاي غاي مها بدان او دسو دي سير واكم هاتسكتي ودخيم هاد علينايا kaadayahan ugu kuna aanu afto odayaasha ugu kargaban ku hadlaayo waxaan isku dayaynaa inaan xoog saarno barbaarka ku dayaan ugu kuna oo waxa ay daba kacneedahno arbar baar roowada iyo ducada iyo idinka daba kacna hadii aan ku roonahay inta kala kayno kale arintan aan meesha aan u nimid boorkaasna aan u dhigsanay aan u dhiginay kulayta mowduuca aan meesha aan u nimid waa intaas xafladan gudoomiya dhibaato lagu badliyay gurmad badan loo soo galay guul iyo mahad waaye kurmad badana lo soo galay guul iyo mahad waaye gobolka lama geesle geelaka way gaashana u raaya gariir xiita way gaari kareen garana gaadiidka gudoomiyeena maareeyta dhalinyarada gudoomiye fiican oo dhug leh oo maareeyta wala maasal leeyaan allah nooga dhigo maamulka allah u fududeeyo anta dhalinyarada ugu gargaabana wax ku dayashan mudan ayay sameeyeen hadday soo doorteen علي محمود حسن راغا دهر هذا سو دورك قدومي هذا ليرا لا دوواي عمر وار الله سيو عافمات الله سيو هو شي سال الله هو غرب غلو مرق وحان لا واخ بدانا اسكو درستاي اون لهيلي كرين الهي كولا غرب غرو خلكان ان ما ارتي انغونو وحان كونا غرباهاغي وحان كونا شلبا ده غرباغ وان هنا ما معصبيني وحان ددكم شي شيغينا ما هنا صحابتا دي غرب كان هين waxaan rajaynaynaa hadda gudoomiyaha oo dhalinyarada oo beelweynta oo bakare yireene gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed way inuu gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed yahay anaga hadda koraanay ka saw faraxsanay gabdhaha walaalahay raalay soo wakiishan saw faraxsanay lama sheegi kar laakiin meesha aanu ku yar laakiin dad badana oo maanta shaqadoor soo wada deeyaan oo joogan aan ka garabka soo saaranay macalli Cali doorashada la doorahayo sida uu qanacsanahay si la sheegi kara maaha dad oo calaashu lama jiraa aninka waa ku faraxsanahay mana diidanin saa uu qanacsanahay lamaba sheegi karo haddii aan samayn karno mar hore aan ka samayn lahayn ba meeshaan laakiin dhanka kale gudoomiyaha dhalinyarada ee beesha Abubakar Gaabane Cali Maxamuud Maxamed Raage ayaa goobtani ka jeediyay dhankiisa hadal wuxuuna u mahadceliyay dhammaan dadkii kala duwanaa ee munaasabadda Cali Masaarka ka qayb galay isagoo sheegay shaqada loo doortay in sida ugu wanaagsan ee dhalinyarada hoggaanka u noqday inuu kuma tali doono dhamaan waa maadsan yihiin dadka xafladan loogu yeeray ee ka soo qayb galay waxa kale oo maadsan dhalinyarada iyo dadka ka soo shaqeeya xafladan quruxda badan oo ogaa runtii in juhdi badan iyo kharash badan iyo waqti badan in lagu bixiyo aan ogaa waa dareemi karaa inta shaqadaas la qabtay inaysan ahayn waxa waaye macna darro aysan ahayn waxa waaye ii dooratay inaan u naqdo hoggaan aan u naqdo inay ila shaqeeyaan insha allah tacaala garabkaygana ay taagnaa doonaan waa ka rajaynaa biidnillaahi alkariim aan iyo inta kale oo naga maqan oo meeshaan ku soo kulmayso ayaa wax qaba karta ama waxa waaye sababkeena wax ku qaba karnaa gacmooda jiray wax ku goynaa leen horta waa maasan tihiin dhalinyarada waxaan ka codsanaa insha allah taala ii waxa waaye ii dooratay inaan u naqdo hoggaan aan u naqdo inay ila shaqeeyaan insha allah taala garabkaygana ay taagnaa doonaan waa ka rajaynaa biidnillaahi alkariim dhammaan aad aad u mahadsan tihiin waxa waaye xoogaa waxaad moodaa farxadda iga tan badisay horaan uga cudur daartay wax badan haddaan qaldo waxa waaye farxadda awgeed waaye waa mahadsan tihiin waa mahadsan tihiin ugu dambeyntii gudoomiyaha deegaanka Gubadley Cabdullaahi Nuur Kaalibe oo goobjo ka ah munaasabadda Cali Masaarka gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada beeshaasi ayaa hambaryo u diray sheegana shaqada loo igmaday in sida ugu wanaagsan uu kaga soo dhalaalo waxaan soo dhaweeyaynaa
gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada oo maanta xafladiisa aan joogno macalin Cali waxaan leenahay soo dhawow waa ku hambalyeyna waana ku soo dhaweyna waana kula shaqeyn doona insha Allah wado ilaahay ira waxaan rabnaa marka sida fiican u muuqatiin oo dadnimada leh in ay jeebka gacanta la galsho deegaanadii lagu naqdo aniga maanta dardaarankaasan dhiiba dib loogu naqdo laga warqabo dadka odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiyo iyagana waxaan leenahay kaalintiina waa muuqataa haddana waxaan leenahay si la muujibaara waxa loo baahanyahay waa gara kartiin dadkii gadaal jirayna waxay u baahan yihiin waa gara kartiin mahadnuur axmed warbaahinta dalsan magaalada muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta